مرحلتي ugu quruxda badnayd ay maanta ku jirtay intaanay musiibada maanta inagu dhacday qaranka ku timaanay manin waxaan arkay markaa dareen markii la dilay ee kaadoon ba dhacay xukuumadu markii way ka hawlgashay 26 December bay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wafdi culus u diray wasiirka dakhliga oo hoggaaminayo 5 bishay ka hawlgalay dadkii baa loo dhuldhigay in la dejiyo la dhowro dibi aanay dhicin garaadadii ragii naga fogaay oo Soomaalila inay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland in badan dimucaarad ku ahaa dibadda joogay baa soo galay raggaas rag maqan oo intaasoo sanad ka maqnaa way ku badnaayeen mucaarad ku badnaayeen hubay la soo galay waxba la soo galay way yimaadeen intaa xukuumaddu waxay eegaysay in la xasiliyo dadku mar haddii reer Soomaaliland yihiin fikirkooda haba ka duwanaado qarannimada inaanay Soomaaliland aaminsanayn hal laga laakiin deganaansha iyo xasilooni siyaa u suurta gashanaa way ciidamada Soomaaliland waxay shirarkoodii soo qabay garaadadaasi 5 bisha waxay ballan qaadeen inay 5 bisha ay garoonka Cabdi Bile Cabdi ay kaga dhawaaqi doonaan go'aamadoodii laakiin maxaa dhacay in 6 bisha 5 bisha 6 bisha ay ku dhawaaqi doonaan bay sheegeen 5 bisha weerar qorsheysan ba ciidamada qaranka lagu soo qaaday ilaa maanta daa in kiis ka dhacay iyo kiis shalay dhacay ku jiro weli ciidamada qaranka Soomaaliland may qaadeen weerar waxa soo galay dad kale waxa soo galay arigaysan rag ku jira waxa soo galay dad badan oo noocyo kale waa laga faa'iideysan dagaal ujeedo badan la gruubiyo badan ay ku jiraan dadkii godoodsana iyo arigaysadii maadaama koonay cid waliba ay soo gali karaan.